walaa imi kamid oo laba sano sanad ku dhawaad xilka haysa oo maalintii koowaad aad hadasho maanta koowaad hadashana xadiiq caga lagu galiyay een kuu fogaan maayo in xilka dhamaaday baa tahay dhaqtarku ina hargeysa maanta dowlad baa lagu dhimanaya xumad hargeysa ka jirta Soomaaliland maanta intay naga dishay inta corona virus dilinta xumad Soomaaliland haysa dishay baa badan Soomaaliland doorasho madaxtooye waxaan ahayn Soomaaliland ka dhacaysa ma jirto haddaad waa taa imisan tahay xisbiga wadan iyo xisbiga soo doortay baa bedelay garabkayga midig hadda waxa fadhiya in xogayaha tamarta iyo macdanta xisbiga mucaaradka ay wadani in xogayay ku soo dhow telefishinka CBA in xogay shaasha ku diinaya wax darantay in wasiirka in arrimaha bulshada iyo shaqo gelinta oo hadlay waxa uu sheegay in musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Erro inuu hab qabiilsan ku raadinayo kursiga ugu sarreeya wadanka sidoo kale madaxweyne Muuse Biixin uu sheegay inuu kursigiisa ku raadiyay hab qarameysan oo ummada isku wada iyo tashkooda in arrimaha maxaad ka leedahay xogey safa waxaan moodaa inaan wax badan fahansanayn ruuxantii hadalkan maanta yidhina runta hadal lagu qasbay inuu yahay baan ayaan muuqanaysa waayo waan arkayna calaacalka ka dhacaya wasiiradii xukuumaddii hore Muuse Biixin ayaamahan media ay ku jireen ayagoo aad moodo in nin walba amar lagu soo siiyay inuu hadlo Mustafa waxaan weydiinaynaa Mustafa wuxuu xukuumaddii hore xilka hayay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada san horeba uu sheegay Mustafa xukuumadda uu ka tirsanaa markaas uu ka tirsan yahay waxay sheegtay oo jeneral militariga nuux taani uu sheegay in deegaanka Mustafa baad Soomaaliland ku joogo oo ay lacag baada siiyaan isagoo markaa ujeedaa ciidamada kala duwan iyo deegaankiisaba gaarka Mustafa miyaana ceeb ku hayn miyaana mudnay inuu casilo shaqada qaranka iskaga tago isagoo deegaankiisa baad la siiyo isagana ceeb bay ku tahay foolxu bay ku tahay deegaankiisana ceeb buu soo jiido waxba uma tarin waa wasiir deegaankiisa habeen uma hoyan karo magaalo badan buu kasoo jeedaa maalin ma joogo karo xabad baa lagaga soo dhaca yuu wasiiriya ila wasaaraddu deegaan waxbay karsoonaysa buu kasoo jeedaa deegaan buu matalaa ma isweydiiyey Soomaaliland deegaankiisii uu kasoo jeeday muxuu u keenay Soomaaliland xaggey ka taagan yihiin Soomaaliland ma aaminsan yihiin ma isweydiiyey hortaas waxaan ognahay inaan deegaankii su'aal Soomaaliland aaminsanayn Soomaaliland kasoo horjeedaan isaguna maanta waa wasiir fool xumo iyo ceeb horta intaas ugu filan Mustafa oo ku fogaan maayo imikana shaqadiisii waa dhammaatay cidda ku joogta Cabdiraxmaan maxamed Cabdiraxmaan sharax madaxweyne ee wadan wuxuu ku yidhi inuu reer madax ku doonayo madaxweyne hore Muuse Biixin oo qaranka sharcinimo ku ilaalinayo raantii waxa weeyaan dee fikir xora iyo maxay maska xora kamay soo bixin kelmaddaasi waxaad moodaa oo muuqata inuu ku qasbayo waana calaamada dictatorshipka amba kaligitaliska inuu ku qasbo wasiiradiisa hadalla aan munaasib ku ahayn inay ummadda la hor yimaadaan Cabdiraxmaan Cir waxaa la ognahay xisbigiisu inuu yahay xisbi la wada leeyahay waxaa la ognahay inuu yahay xisbi sal ballaaran reer Soomaaliland ka kooban yahay cidda reernimo iyo saami ku joogta kursiga shacabkuna ku shaqeysa inuu Mustafa inuu adiga tahay taasi runtii horta cidda loo ogtahay ciddaan ogeyna waxa weeyaan damaanta waxa ogaato wuxuu yidhi madaxweynaheega sharci ilaaliyo dabarka nin weyn oo mas-uul tahay ummadda waxa la hor imaanaysa waa la soo shaandheeyaa Soomaalidu berigii hore hadalka intaana golaha hayeen bay soo shaandheyn jirto hadal shilis bay ummadda u keeni jirtay madaxweynaha maanta Soomaaliland wax marsa marxalad ugu adkayda abid Soomaaliland gaadho waxay maraysaa marxaladii ugu horreysay ee Soomaaliland ee 77% shacabka reer Soomaaliland kalsoonida kala noqon xukuumadda maanta inankaas ka tirsan yahay weli Soomaaliland ma dhicin taariikh cusub bay noqonaysaa history cusub bay noqonaysaa wax looga sheekay caruuraas dhalan doona ayay noqonaysaa Soomaaliland waxa la isku hayaa wax weyn war doorashada madaxweynaha qab waqtigaagu ka dhamaatay iyo qaban maayo waxay deeta gaadheen leela kalsooni waa laga noqday oo aqalbiyada shacabka stakeholderiska xisbiga mucaaradka kala laabteen marka waxa weyn madaxweyne in gaara madaxweyne waa inta taageersa xisbiga kulmiye waxa weyn gudoomiye xisbiga kulmiye intii taageersan ba madaxweyne wi shacabka reer Soomaaliland madaxweyne ma laha de kalsooni way kala laabteen halkaas markii gaadhana waxa weeyaan fashil dowladeed baa la raadiyo rag dadka damiir kale waxay muxuu ahaayeen
أي سامي سامي أنا بس سامي شرهن إيش عايز تلاقي الشغلة قرنك لو مضب على يوم برا يوم كراسة لا يوم ولا هي ولا يمكن مدة لو بس سنة كله بالحلك هاي ساعة وما أنت كواد على هذا الشهر ما أنت كواد هذا السنة حديقة عجل جوجل هي كوف فجر ما يوم نحل كده ما ذي بعد هاي حقي واحد شيء إن مدحونا حلك كده ما ذي مركها أنت أكتشوك تاون وين وقنصتي مدحونا إيدي دكوا قنصين مدحونا شدوا كل شيء وسير كعافمات كهذا يروح الشيء جاي هدي ديسمبر لجارو حسبي هذا إن كده عايز شرعي جو مركها أيني محيتي مشرع عبد الرحمن عرو إن شقدي شيء إني تشيري دونين لكن أور النقد دون تان وينه جامد دونه قدومي حرسيو كليه ومش رحين وين مش كبيح دونه حسق فلوس تنشر شقدي قرنك قبي وهي حسق فلين تان حسب المعارك ديسمبر لجارين وحوديني يا إن شعب كره سومالي الآن أدو سيرك عافمات كوا هيد إما أنت إن أقنا هي حالة دود عافمات هلك مرة يسوع إن ملك غور وحوديني وحل أقنا هي إما أنت دكتور كونه هرجسات تصارن القوة فلان دكتور كونه هرجسات ما أنت دولان بالو قدر مني محمد هرج كتش سومالي الآن ما أنت إنت ينقد الشيء ينت كورونا فيروس دلين أنت محمد سومالي الآن هي سد الشباب بضم waxaan ognahay maanta shacabka reer Soomaaliland muwaadiniin kamid in ay muxuu ahaayeen dowladanka ka cabanayaan media oo maanta aan muni raxmi ciyaar xisb wadani ka tirsan abi lagu hiso ku waayay dowladaan iyo dhaqtar laan waxaan ognahay dhaqtarka weyn ee Hargeysa in 45 dollar laga qaaday COVID-19 ka oo maxay hayday aan adduunka ba joojiyay Xasan Gaafar waxaan leeyahay sidatan jir baa tahay talo iyo aqli kugu ma yara waxa dayacan oo maalin walba dhimanaya shacabka reer Soomaaliland الدولان تقول لنا يا تري الحمد عاف ما تقول لنا يا وحنا قلنا هاي إلا مية تقولين كميجة إلا هي ما أنت عاصمة هرجيسين أنا عاف ما أتكلم سومنا وح دفرنا ورح يعني كنا يسكون مديهن دكتور كهرجيسة العقبة على قسم إياه لكن ده عاف ما أتكلم مش قيوم ونقولنا هاي وحنا قلنا هاي وزير رديس يا وزير كمحو هاي وزير كحين كيسة يا سقوبة إن كدورتين حفيسوا ده نقول حسان القلبيان عاف ما أتكلم سومنا أنا وش قيوم حسقوا فدوا حلا إيه ديسمبر شقق حاجة ما بحنه شقق حاجة ما بحنه شعب كريس ومالان اللي بعد تيسن الدرفاء كل الدونة ما أنت هيسان عاف ما دردونا ما أنت أي محوه أي كواي صو فر الحلة أي كواي صو ما أنت إن أنا الدوا هيسن إن أنا دري العاف ما هيسن إن محوه هاي إن أنت تولد قبل تولد كو أمشا أنا أديك عاف ما هيسن ما أنت الدكتور كا هرقي سوق سوق أنا الدكتور كا أدو حسن حلا تاسك حاجة ما بحنه شقق حاجة ما بحنه إن الحسبي وجوابته ina ta december hal gaaro december intaan la gaarin Soomaaliland marxalad adag oo xaalad caafimaad ba ku jirta ilaahay aad u xil kugu dhiibay meel kaga war taa xasan leeyahay aan wuxuu leeyahay december 26 keda urbaad noqonaysa aan Soomaaliland tasuur beeladahay sharci ma aan lagu joogaa Soomaaliland Soomaaliland doorasho madaxtooyo waxaan ahayna Soomaaliland ka dhacaysa ma jirto هذا هو تايم سنتهاي حسب وقدان حسب الصوت ورتبه بدله وعو العظمي يقعيرو سي بي اي هرقيسة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها